السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوديش قيمة بدن كنسر دوادا برامش كينا عيارها ورر كو قدن بي سبورتسكا يوافا جابنس ليغا اسكوات كيسا او لسميي اسكوات كاني مركان فيري اسكوات جرم اهان لكن وريغا سيديد مركان لقارو ايا وح اد وين دعكرا لكن لحي تاوانكا كوحي ووينا ان بدن وي كلابت بعدين يروب ليغا او اسيغن لسميي بلاي اوف كيسا ايا نا ايجي دونا اي وررك ننك اسبورتسكا او ووين حانتا كما مرنا فضان دادك عصب جنال كنو سبسكراب غري لايك شير كومنتي كما مرنا وات كما سنتين سيدا وناكو كلهان اد مرو البو نالا سعطان هدي اينا كوهر مرنا اسكو اد كجابي نس ليغا او وقت دو سو ادلادي امانتين وات كوار قبتين لكن وان اسلا فلانقين دونا بان اني كان ردنك كومنتيغا فلانقين تينا كسو ديبتا اصحابتا ايقو قاليا انتا سو كون ايا كوحرن جنالكا بل اسلا فلانقين وطنانك كومنتيغا دي ابت داوني سمو قال كاني اسكو اد كوهري بورتي ارسنال اي اهد هورتا ارسنال سند كاني وحاد وحي اموقتا ميد كوح داني جابي نس ليغا waayihi soo gabagabeed doonto ah kooxdan Champions League ma qaadi doonto Arsenal in badan waa aragteen saadaasha waxa la leeyahay Arsenal sanadkan inay ku guuleysan karta way u badan tahay squadka Champions League boorta ay aadaysaa oo dhib badan ee kulanka koowaad kooxda kubad cagta ee Gunners haddana ma sahlanaa boorta haddana si kasteeta Arsenal sanadkan waxa ka muuqdo spirit baahi koobna way ka muuqataa iyadoo Premier League ay u dagaalamayaan Champions League maxaa u diida tani waa calaamad su'aal wareega 8 ma sheegi karo kooxdii ku aadi karto laakiin Arsenal wareega 16 ka xogo meel fudud ayay heshay way ina soo bixi kartaa Porto sidaasi ayana lagu soo gudbi karaa hadii aan fikradeeda ka dhiibto dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Napoli kulankaana ayaa la sidii kara waa kulan adag haddana laba koox oo tacbaan ayaa sidii kara inay isku aadeen Barcelona way ogna xaaladda ay hadda ku jirto ma sheegi karin isbeddel ku yimaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona maxaa yeelay isku aad kan waxa la ciyaar doonaa Febraayo kama soo sukeyso marka suuq gal ayaa la sameey karaa bisha Janaayo marka Barcelona Napoli waa inay ogtahay isbeleetina iska gategay kooxdani sida sanadka hore ma ahan marka laba kooxood isku tacbaan ayaa is arki kara markii hadda aan wax ku saleena ayaan dhigi karnaa laakiin isbeddelka labada dhinac ay ku iman kara bila soo socda ma sheegi karno inta laga gaaraa laakiin labadani kooxood waa laba kooxood oo aad u adag haddana way iska liitaan hadda markii wax ay ku saleen Paris iyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad Paris meel fudud ayaa la gelinay ma dhigi karno Real Sociedad sanadkan Inter ayay kala soo baxday kaalinta koowaad wareeg gruubyada marka Real Sociedad iyadana lama dhalisan karo Parisna xogo waan isli karnaa inay soo bixi karto Inter Milan iyo Atletico Madrid derby match Simeone ayaa aadi kara kooxdiisi hore kooxda kubadda cagta Inter Milan hadda kulankani ayaa bisli kara kulan xiisisa xamaasadiisa wato waa hee kulan xiisisa xamaasadiisa wato marka kulankani lama saadaalin karo labadani kooxood haddana Inter way soo bixi kartaa ma dhigi karo Atletico way soo bixi karaana ma dhigi karo kulankani waan ka gaabsan karaa laakiin labada kooxood banig fiican ayay sanadkan ku jiraan laakiin Inter ayaa sidi kara koox soo bixi karto hadii wax lagu saleenaayo qaab ciyaareedka xil ciyaareedkan Inter foonka fiican ay ku jirto Borussia Dortmund iyo PSV waa laba isku awood Borussia way soo bixi kartaa halka Bayern Munich Lazio loo dhiibi Lazio way ka soo bixi kartaa Bayern Munich hadii wax lagu saleenaayo awoodda kooxda Bayern Munich Manchester City Copenhagen oo Manchester United gruubyada ay soo waashay hadda City ayaa is arki karaan marka wax la yaab ma dhici kartaa Copenhagen inay City ka soo baxdo taas ma dhici karto difaacyasha ee Champions League waa City City way soo bixi karaan Lisbon iyo Real Madrid way soo bixi kartaa marka isku aadka sidan ayaana loo sameeyo John Terry ayaa u jeedaa isku aadka dhinaca qaybka sameynaya marka kooxda kubada ama kooxahaani ayaana isku aadin horta wareega 8 marka la gaaro markaasi ayay markaasi rabtaa sheeko way Arsenal, Barcelona, Paris Saint-Germain, Inter Milan, Borussia Dortmund, Bayern Munich, Manchester City iyo Real Madrid halaas de soo baxana wala sheeko ayay rabtaa hadda waa la kala nastay kulan adag waxa dhigi kara Napoli Barcelona iyo kooxda Inter iyo Atletico Madrid laakiin he wareeg 8 ayaan sugi karnaa laakiin hadda waxa ba sugeyni kulan adag oo qorto isku geli kara laakiin wari isku aad fudud ayuu iska noqday marka isku aadkii weynayna sidaas ayuu u dhacayo Champions League February kama soo sukeyso ciyaaristiisa waxaanu fiirir doonaa knock out ka wareega play off ka ayaa la sameeyay UEFA Europa League hadda muqaalka aniga ka sii bixira macnaha muqaal diyaarinta anoo wado ayaan hore iga soo dhacay Roma
Roma Vinod ayayna ku aaday marka Roma ee bareeg balay of ay ku jirta horta kooxaha kaalin koobaad ka soo baxay Europa League waxay isugu karaan ama isugayaan balay of kana oo home abiel labada ee sideed kooxood soo baxdo ayayna kooxaha Europa League ee kaalin koobaad ka soo baxeen ayayna wajihi doonaan oo Liverpool ay qayb ka tahay marka Liverpool way iskana soo doonaan balay of ka waa ku Champions League sideed ka soo haray ee sideed ay kaalinta labaad kaga shiro Europa League ayayna hadda isku beegay balay of ayayna ciyaaraa Roma Vinod ayayna wada ciyaar doonaan kulan weyn ma horta meeshaasi ma jiray AC Milan iyadana way ciyaar doonta marka kooxaha Lille ayeen Rennes ayeena la ciyaar doonta marka Shakhtar iyo Marseille marka kulamada isku aadka ee Europa League na iyagana sidaas ayana loo sameeyay February ayana la wada ciyaar doona marka kulamada isku aadkii la sameeyay ayana kuwaasi ahaayeen hadii aan fiirno sheekooyinka kale ee ciyaaraha la hadalahay war ninkii Jose Mourinho ahaa ayana ninkani ayaa wareysi dhiibi oo wax badan kaga hadlay laakiin kali inta go'aansanay ayana ka soo qaadanayna waxa wax laga weydiiyay Salah iyo Kevin De Bruyne xilligii kooxda Chelsea ku sugnayeen horta wuxuu shaaca ka qaaday ninka Mourinho labadani aad baan ugu faraxsanahay ayuu nalay inay sii joogaan horta qasadan De Bruyne aad baan u jeclaa asigoo kooxda doonaysa in ay iga diraan xilli anagoo Thailand dhankaasi iyo Israel bariga dhexe kulamada saaxiibtinimo ku soo ciyaar rabno ayay kooxdi ilaa dhahday De Bruyne ayaa ama loo diray laakiin waa ka diiday ayuu nalay xidigaani Janis ayana sii doona sidii ayaa dhacday super cup-ka Bayern aan la ciyaareen ayuu ninkani keedka galay ninkani wuu xanaaqay wuxuu leeyahay waan baxa haddana waan ciliyay ayuu nin Manchester United ayaa kulan la ciyaarnay ever la galnay haddana sidaas oo kale xidigaane marka wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy Salah iyo ninka lagu magacaabo De Bruyne wuxuu ku andacoodeen in aan Janis la siinin hadii Janis la siinin waan iska bixeynaa ayay hore u dhahayn waa caruur oo sugi kari waayay ayuuna leeyahay ninka Jose Mourinho in macnaha fursadooda helaan fursadooda si tartiib tartiib ayay u heli lahayn laakiin waa caruur ayuu leeyahay way sugi waayeen in ay fursadooda helaan kadibna way tageen ayuu naliye Jose Mourinho oo ninkani wareysi ka dhiibay labadan xidig hore Chelsea oo xiligii Chelsea uu ku sugnaa 2013kii xiligaasi uu maamulay marka Jose wax ma maqriyo runta ayuuna wax ka sheega dhanka Jose Mourinho ayaa wax laga weydiiyay sanadkan Premier League ayaa ku guuleysan karay waxyaabo la mid ah ayaana la weydiiyay wuxuu leeyahay horta Arsenal way tartamaysaa horyaalkaani sanadkaani bandhig fiicanna ku jirtaa laakiin wuxuu leeyahay horyaalka wuxuu ka dhaxeyn karaa Liverpool iyo kooxda Manchester City bal taageere Arsenal Jose Mourinho waa idin xaqirayaa sanadkaani idinkoo horyaalka hoggaankiisa hadda aad heysaan Jose wuxuu leeyahay Liverpool iyo Manchester City ayuuna ka dhaxeeyaa taasi ma ku raacsantiina horta taageere Arsenal taasi ma yeleysiin sanadkii hore ayaa Premier League laga qaaday sanadkaani inaad yeelin aniga baa ogahay bal Jose sidaas ayuu idin leeyahay bal dhan commentii ku soo qoray ee iska dhiciya asxaabta sida Daily Mail ee soo wariyay dhanka transfer-ka halii laba hadii aan fiirno kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaan u weeca doonto waa hadii ay wayan Kylian Mbappe in ninka lagu magacaabo Erling Haaland xagaaga 2024 waxay doonayaan markaan inay u dhaqaaqaan xidiga Victor Osimhen kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli Florentino Perez ayaa ka fiirsanaya ninka lagu qiimeeyay ilaa 130 milyan oo euro ama 112 milyan oo pound in ay soo qaadan doonaan waa hadii ay wayan labadaas saxiix marka Madrid baleenkeeda ama qorshahooda xiga wuu u degsan yahay hadii labadan shakhsi uu waayay Florentino Perez sida sport ay soo daabacayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku heyso weeriyanka kooxda RB Leipzig Luis Openda waxayna isku diyaarinaysaa mustaqbalka fog ee Robert Lewandowski in ay keensadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayayna doonaysaa in ay xidigan Luis Openda oo kooxo far badan baad goob ay ugu jiraan xidigani qaab ciyaareedkiisa xil ciyaareedkan la isla arkay ayayna Barcelona doonaysaa xagaaga dambe sida Fajajes ay soo wariyayso dhanka kooxda kubadda cagta Manchester City waa ka dhab baad goobka ugu jirta xidiga Joy Bolinho iyadoo Liverpool Chelsea Bayern Munich ay xiisa gaar ah u qabaan xidigana haddana Manchester City Calvin Phillips haddu iskaga tago 60 milyan ninka lagu qiimeeyay ayayna soo qaadanaysa kooxda Manchester City City marka waa lagu ogeyay xidiga meesha ugu fiican ee iyaga boos banaa hor City ma ogolaanayso kii ka tagay bedelkiis ayay keenaysa marka Bolinho ayayna soo qaadanaysa Fajajes ayayna soo wariyayso dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaan go'aan gaartay waxaana la sheegay in dalabka gudbi doonto xidiga goolhayaha Arsenal R Ramsdale bisha Janaay inay soo qaataan ayay Blues doonaysa marka hadda Chelsea waxay isku diyaarinaysaa markaan inay dalab gudbiyaan si ay u soo xirgeliyaan xidigaani Ramsdale oo boos joogta ku heysan kooxda Arsenal Chelsea waxa ka dhaawacay Sanchez ninka Petrovic ma isku aamini karo marka Chelsea dalab ayayna gudbi doonta sida wararka ay leeyihiin dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal
waxay aad u jecayd ee aad ugu riyaaqday barbarihii habeenkii xalay ahaa ee garoonka Anfield Manchester United ee ku celisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka hadda Arsenal waxay u muuqataa markani inay dadaal muujin doonto si ay ugu guuleysato Premier League, garoonka Anfield ayayna toddobaadka dambe booqan doonaan, waxayna doonaysaa inay Liverpool iska celiso si ay kooxda hoggaankeeda u sii dheereyso. Marka Arsenal farxad ayaa ka muuqato, waxay aad ugu riyaaqday barbarihii ee bilaa gool la'aanta ee Manchester Liverpool ay ku celisay. Marka Arsenal formkooda fiican ay ku jiraan, haddana Liverpool loo celiyay farxaddeeda lama soo koobi karo. Arsenal gool ayaana soo wareenayso. Ugu dambeyn hadii aan fiirno Nicholas Johnson ayaa asigana hadlay, wuxuu leeyahay xil ciyaareedkani horta Chelsea waa xil ciyaareedkaygii ugu horeeyay, sidaa darteed waan ku faraxsanahay. Inkastoo qof walba uu hadalhayo in weeriyahan Chelsea la keeni karo, laakiin si kastaba ha aad ayaan ugu faraxsanahay inuu leeyahay. Ma daneynayo waxyaabaha dadka ee dhahayaan, waxaana wuxuu aad wuxuu dadka aan aqoonin, macnaha dadka ma yaqaanaan ayuna leeyahay kubadda cagta, laakiin waxaan sii wadi doonaa ayuna leeyahay inaan ciyaaro kulamo badan, aan dhaliyo goolal badan ayuna leeyahay, sida Evening Standard uu sheegay. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay xiddiga hore kooxda kubadda cagta Chelsea u joogeen oo fursad la'aan darteed ugu tageen, sida De Bruyne iyo Mohamed Salah oo kaleeto, ayuna leeyahay Nicholas Johnson. Hadda macnaha xilligaasi fursad ayay ka waayeen, haddana kooxdii ayay iskaga tageen. Waxaa fiicnaa lahayd ayuna leeyahay inay iska sugaan waqtigooda ee wayna heli kareen ama way heli lahaayeen ayuna leeyahay, laakiin dadka ayay macnaha ma aysan dhageysanin ayuna leeyahay. Kooxda kaliya waxay dhageysteen dadka waxay dhahayaan, kubadda cagtana ayay raaceen nimankaas. Macnaha dadka waxay dhahayaan ayay dhageysteen, kadib way iskaga tageen ayuu leeyahay. Macnaha waqtigaagu way heli kartaa, laakiin kooxdaada sii joog ayuuna ka wadaa Nicholas Johnson, sida Romano u soo daabacay. Intaa ayaa ku soo koobayna wixii ku soo kordhay barnaamijyadeena, dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.